xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed faarax cabdi ayaa ka hadlay dhacda maalintii shalay dhex martay xildhibaan maxamed abiib oo ka mid ah golaha wakiilada somalilan iyo taliyaha ciidanka booliiska somalilan. xogayaha ayaa wax lagu xumooda oo qaranka somalilan dhabarjab ku ah ku tilmaamay in xildhibaan cod lagu soo doortay loo hanjabo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: qaranka uga mas-uula sharci dejinta, waa nin shacab ay soo doorteen, waa nin gobol ka soo jeeda. Marka ninkii qaranka iyo shacabku ay soo doorteen ee xildhibaanka ahaa uu kaga cawdo mas-uul kii ciidanka u sarreeyey booliska in uu ku sheego isaga inuu yahay cadowga Soomaaliland, runtii arrinkaasi nusqaan weyn, foolxumo weyn ayay dalka ku noqotay, ree awdanla ay runtii ku noqotay. Waxaan qabaa inuu erigaasi kumu dhicin maxamed abiib oo keliyaata. Marka hore guud ahaan qaranka Soomaaliland buu ku dhacay shacabka Soomaaliland, marka labaadna waxa ku dhacay gobolka awdal iyo shacabkii soo doortay xildhibaan maxamed abiib, ayay ereyga ku dhacay maxamed abiib wuxuu ku dhacay dadka halkaa ka soo jeeda iyo shacabka inta fayow ee qarankan in la wada leeyahay oo ummadda u dhexeeyo oo Soomaaliland ka dhexeeya inta oo gool ee garanaysa ayuu horta ereygaas ku dhacay. Maxaad u malaynaysaan marka qof xildhibaana ereyada noocaasa uu kaga cawday taliyihii booliska, shacabka masaakiinta ah ee danyarta ah een codkoodu meel gaarin waxyaabaha lagula dhaqmo, maxaad malaynaysaa? Waxaan filayaa inaan wax laga warrami karaa anay runtii taas ahayn. Waxaan ognahay mar hore waxaanu maqlaynay ciidan barigaasaa in taliyaha hore uu yidhi waxba nooguma filaha iska tagaan. Maantana waxaan arkaynaa xildhibaan gobolka awdal ka soo jeeda in taliyihii booliska uu kaga cado inuu yidhi cadowga Soomaaliland baa tahay. macnaheedu waxa weeyaan qaranka maynun baa lixa jeclo u leh, mayn gaaraa qarankan leh, mayn gaaraa u damqanaysa maya. Waxaan qabaa inaanay in gaari jirin, waxaan qabaa inaanay dimuqraadiyadda inaga xumaanin, waxaan qabaa inaanay Soomaalinimadu inaga xumaanin, waxaan qabaa qof kastoo xilka haya in xilkiisa lagu tixgeliyo, waxaan qabaa ka bari jooga iyo ka galbeed joogaba inay Soomaaliland aanay cadow ku hayna shacab siman iyo mas-uuliyiin siman oo dalka u wada damqanayihiin. haddii ay noqoto laba nin oo xil hayaa inuu midna xilka uu haya qaranka ugu dabqarayo, midna xilka uu hayaa uu noqon inuu cadowga Soomaaliland yahay, macnaheedu de magac foolxun baa meesha ka soo baxaya. waxaana qabaa in raaligelin laga bixiyo madaxweynuhu isagaa magacaabay taliyaha booliska, shacabka ree awdalla iyagaa soo doortay xildhibaan maxamed abiib, shacabka ree awdalla waxay uga fadhiyaan madaxweynaha taliyuhu soo magacaabay gefka uu kula kacay xildhibaankoodii inuu raaligelin buuxda ka siiyo. haddii aanay taasi dhicin, haddii waji kale runtii oo foolxun sabab foolxun baa meeshii ka baxayo siday noqonayso, dee shacabkaasaa runtii iyaguna ka dhursugi doona. Cabdiraxmaan Nataash, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.